magaalada Ciirgaab ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo kulmisay madax dhaqameedka siyaasiinta haldoorka xildhibaanada dhalinyarada culimaadiinka hawanka iyo waxgaradka kale ee reer Sanaag taasoo ujeedadeeduna ahay taageerada dhismaha deked dameer oo la filayo in dhowaan la bilaabi doono sidoo kalena looga mahadcelinayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi iyo xukuumaddiisa gacanta ay ka geysteen mashaariicda horumarineed ee dekedu ka mid tahay ee laga hirgelinayo gobolka Sanaag waxaana madax dhaqameedkii haweenkii iyo waxgaradkii kale halkaasi ka hadlaynay hadalladoodii ka mid ahaa anigoo ku hadlaya afka Ciirgaabo iyo Soolba Muuse inuu dekedda iyo wadadeeda loogu degayo dhamaystiro waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqay wadada iyo dekedda dawladdeenu ina tiri waanu idiin samaynaynaa waxa waa u mahadnaqaynaa waxaan leenahay yaa soo dhaweynaynaa halkan mahadnaqaas ballaaran uga mahadcelino dowladda ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaanu leenahay dekedda maydh inuu noo ogolaado iyadoo ay muddo soo jeetamaysay iyo dowga tabca labadaba uga mahadcelinaynaa fadlan ogaada muxsiniintooy dekedda maydh waa marin dheefeedkii risqu noo soo mari jiray sidaa awgeed fadlan nala dhisa dekedda maydh maanta waxaan halkan ka qirayaa inay dekedda maydh deked qaran tahay ilaa buuhoodle ilaa iyo gobollada bariguna aanay deked kale lahayn oo ay u ka dhaxayso anigu waa madaxweynaha waan uga mahadcelinayaa bilowga uu waxqabadkii gobolka Sanaag iyo maydh bilaabay waxaan leeyahay mudane madaxweyne noo dhammaystir waxaanu leenahay ciddii hore wax uga qabatay iyo cidda iminka ka qaban doonta iyo cidda u soo socota intaba ilaahay ku guuleey madaxweyne aad baanu kaaga mahadcelinaynaa inaad nasiiso mashaariicda ay wadadu ka mid tahay iyo dekedu ka mid tahay waxaan leeyahay madaxweyne mar haddii adiguna aad tiim maydhiya isku xidhaysay iyo Ciirgaab aad deedhistay waad ku mahadsantay adna maanta aad leedahay qolada qurba joogta waxaanu doonaynaa wadada iyo dekedda inay si wanaagsan oo lagu farxi karo inay wax noogala qabtaan inaynu mahadnaq buuxa ka celinno ciddii noo ogolaatay in dekedda maydh la sameeyo iyo wadada tabcaba uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Bihi Cabdi hadda haddii furdadaha yaryar furmaan Sanaag dib bay u soo noqonaysaa dhaqaale ahaan iyo magac ahaan iyo sumcad ahaan iyo ilbaxnimo ahaanba qodobka labaadna waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdina aad baad u mahadsan tahay amaanayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo inoo hirgeliyay inay wadakadii maydh dib looga shaqeeyo ilaahay baa mahad leh madaxweynahana waa ugu mahadnaqaynaa jidka reer Sanaag waa inaad ka qayb gashaan madaxweyne gobolka Sanaag hadaanu nahay aad iyo aad iyo aad ayaanu kuu soo hambalyeynaynaa oo kuleenahay jisa u kalaaho khayr dekedda maydh waxaanu hayn dadka markan been laga yimaado xalwada iyo alaabta loo keenay jiray intii waa abaarsanay farxad bay noo tahay maanta in dekedii maydh la dhagax dhigay lana bilaabi doono gabagabadiin halkaas waxa ka hadlay maayorka degmada maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Saciid taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Shaqaale Dhexe Saleeman Ducaale Ubaxle iyo barisaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay waxaan halkan isu taagay kelmadaha aan ka oranayo inaan u hambalyeeyo oo aan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo aanu halkan uga hambalyeynayno dhismaha dekedda maydh waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa dadweynaha reer maydh waxay leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad baa ku dooranaynaa madaxweyne waxaanu shirkadda dhisaysa dekeddana leenahay waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan darsado waxaan leeyahay nabadgelyadu waa horumarka nabadgelyadu waa waxqabadka aad iyo aad baad mahadsan tihiin xafladdan oo gundhigeedu yahay mahadcelin ay hormuud u yihiin reer maydh ama reer Sanaag oo laga mahadcelinayo dekedda laynoo bilaabayo ee maydh insha allahu soo dhaweynteeda cid kasta oo ka soo qayb qaatay aad u mahadcelinaysaan oo uu ka uu yahay madaxweyneheena qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi
sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodi shirkad ku aan baxay shaqaalo loo carbiyay howl waqti cayiman ku idleeya awood construction company ajiib maaha waa ajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska ugu aqalada cajiib eesh calaa dhismo fo bangalo bangalo fo plod misplod masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cunta ma awood construction company ku diyaar waxaa cayrad alminium agab fanager ku ilti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona awood construction company alla yaa cize makiinada jaajir u codeeya cadad walba oo aad dalbato awood construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbax ha laga caawo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa awood construction company agagaarka inay abdinle maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku faryareysta awood construction company.